qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Godon ee gobolka Galgaduud ayaa munaasabad soo dhaweyn waxay u sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ay ka howlgala deegaanada Galmudug iyo wafdi ka socda xafiiska ra'iisul wasaare ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bulshada deegaanka Godon ayaa ballan qaaday inay la shaqeynayaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Godon Sheekh Cabdikariim Caabi Cali. Nabadon Cali Salaad ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida maxaa dhacay in badan ay meeshaan sugeysay dowladda in badan ay dhowreysay maamul goboleedka Galmudug hadda ka hor ma aysan dhicin wax ilaa inaysan jirin waa nala aragtiinan u malaynayaa iyo shaqaaqa midna aysan ka jirin. Waxaan leenahay soo dhawaada waxaa jira baha la yiraa cid guura raac cid guura raaca ilmaha waxaa la yiraa ka soo carara cid guura raaca marka waxaa la yiraa cid guura raaca iyo ilmuhu isma arkaane aabbay hooyaa iskaga sheekayaale Godon iyo dowladdu isma arkin waa la iskaga sheekay jiray maantaan wada joogtiin. Wixii maanta kadib dhaliil Godon ka imaata shacabkuna waa qaadanayaa gudoomiyahooda u horreeya Godon dowladduna waa qaadan doontaan isleeyahay xilligan laga bilaabo waxaa la rabaa saad u imaatay inaanan ugu noqon ee aatars dhigtiin kow intaasaan rabaa inaan hadda miidiyaha aan ka sheego waxaan ogaanaysiin bahda halkan ka soo jeedaa sida hadda dowladda xubneedu u socoto aa deegaan ahaan loo joogaa jufagaar uma joogto. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta 21aad deegaankan iyo amniga iyo horumarka laga sheekeeyey ee degmada Galbatay. Taas waxaan dhahaynaa mas-uuliyadda saaran way dadka shacabka amnigooda maantay halkan jooga iyo mid maqanba inaan mas-uuliyadda qaadno hadii la haydo. Farsamada lagu amniga lagu sugahayo haday tahay hay-adaha kala duwan ee qaranka Soomaaliya ciidamada qalabka sida waa wax noo dambeeya annagu ka hadli doono laakiin waxaan qaadaynaa mas-uuliyadda amniga deegaankan laga bilaabo maanta annaga mas-uuliyadda qaadanaynaa dilaa. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo sida dib u heshiisiintu u socoto dad baa iska lahaa laakiin maadaama halkan soo istaagay 4 bilood ka hor deegaankan maana imaan laakiin bishii waxaa laga soo bilaabay ilaa hadda shalay saacadan kale waxaan joognay meel ay dabar leh waxaa muuqata ifafaale guul ah oo maantay deegaamada Galmudug ay ka bilaabatay oo aan rabno inaan halkan ka xusnaba maadcelinno madaxda qaranka ayaa sabab u ahaa in sidaan wax u dhacaan. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dusmareeb.